saab aniga meeshaan ku wado waa meel aad iyo aad u qurux badan. Meeshaan waa keeri doontaa, laakiin dhulkan adiga ma ka siisid. Meel walba markaad soo dhawaato leerta ku dha aad iyo aad u bogi ku dha ka banni bal agale kabot waa kana kasoo bot isku jibina ku dhawri kasoo bot ukeeda weli oo meeshaan ma ka siisid ku dha inta ku dhacda ma rabtaa si aanu kala musuu kartay markaa wax u dhilaay meelaha aanu kala waligaa cabsada ugtay ya ya soo gale ha waa waa yidiin ka yarmiya wax ay kala turaani haddaan ka yeelo marka ay kala turuus aad ma dhash anoo kugu istaagale maana adilaysa istubidiyo xun afkan miinaad saas ila hadlaysa duudkiya ku sii istaagaysa kadib saas ila hadlaysa maxaad adi war aniga waxaan ahay qof oo raasinay malay mayda malay raasinaysa maaniga malay imalaysa marka kugu istaagaysa aad maliida ka kacwriya xaaskiga ku istaagini naga soo wad meeshaan meel fiican mabaabe waa ka tegina dalaha haddaan iga diimaatiin waxaan ugu dhacan inuu ma dhigin waxaan sameynaysa maxaawaay war waxaan adilaa ku haysaa saab aniga gacantiidala kusoo qaadana ma kaa rabo aniga rabkuma dhehen marka waxaa rabay iyo may aniga meeshaed mimaa karta meelo kale raasa saab ani meesha anaa iskale meeshan waxaa hal anaa keligaa cunaa ila ma cunasi waan golaha horta kolba firirto baalka si u qurxiyaani marka waxaa rabaa inoo malaay badan aan kusoo qaadano asas u hadlino saaxiibyate marka anas la cuna rabnaa ina isku dir gadoo aad rabtaa baalka ina kusoo dibdibiya wallahi walla caadi ma tid wallahi war waxaad la laabanay waa la laabanay waxaasna ma shaqaynaysaa ku dhah lalaab ani iska socona bal dhiga soorta adiga sooraya war fiiri anta sharada gelina xoolahayga ma cuni kartid soo arke xoolahayga tasoo bato ma bariyo qabso dhag bac wallahi malaay badan aa ilaaday sig bala dhowd soo dha arki doonaa kii ya ana qof isoo gelaysa mabalnabe gacanta kale warkaale dhib badnaa na soo gal qabaqabawaaga maada dhib badnaa kale wallahi bila waa badsaday waxsla ma heli gardhoodan in waqad qaadaay wallahi kuwan ani sa ma yeeli karaan wax badanay badsadeen anaga wax badan ma heli miyaaba hadda awe balay waraa saaxiibkiigii un wax ma heli kartid ogyaha qabso baalkaas ya asdirta ay qabaq saaxiib maxa ku dhahay aris ka dir aa ku dhahayn aa balo wakaas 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 wa bulo waw war bulo kaadi okaad saaxiibka way awo tugi waw bulo waa badi kale ya bulo saaxiibkii walaa wuu tigir waa walaa saaxiibkii bulo war ima qalahna waa qofka socda waaldaali taaga bad musocon kar walaa saaxiibkii bulo iska jir ninka waa halis waaye xaaska kaa dab socdee xaaskii ku cunin war iska jiraa ku dhaaniyaw ka gabo hoos gal yaa taasi gal waa ka bada waa saaxiibkii maantiga ma badbaadays war kar usoo bood kadibna budkan qabsana kor usoo turay ana biyo geli kara ma geli kara ogtee soo dhaqso bra waa badbaade madax saaxiib ana waa badbaada maxum laakiin saaxiibkayga ma badbaadino ogtee maxaa samaynayna anaga saaxiib inikan aan bulo ka gaagaarnay maxaa yeele jirdiinka doo ka baxa u dhiman anikaas na carsi waxa rabna iga dabgeysid dhaqso bagiira waxa rabaa inaaga dabageysid ninka saaxiibkeena halisoo ku jiraa sugbal meeshaana ay rabnaa yoon dhaafin bagiirow geeskan ka qabana adi geeska kale iyo ku dhaafin saaxiibka waa baqab karaa wuxulusiy wallahi wuxulusiy ku dhaa maxuu cunay saaxiibka wanahi wuu dhaaf wallahi bila wan dhaaf qabo braawo asusa qaba anaa ku qabana duud dabka dabba kaa qabna saaxiib xoog jeceli yaan dhicna dhaqso xoog usoo jeed wallahi ar waa baxsan rabtaa waw waa baxsan rabtaa ku dhaa waxyara kawaa ku dee jale bagiira waa ka harin kor maxaa yaa dabaal ma kasisid si fiican kor ugu kora anaa naga deemaanaye
soo dhaqso adigana jagleyow buli kaka ma la raasuna waa dhir ma kaka yawa admiya ishek kuymiya dhaqso bugli kaka meeshaana fadhine kaka waa dhir ma kaka bugli kaka bubsi maka kaadu waa dhir ma inta baan ka sawo ogte alhamdulillah ana haye kartini keenay meeshiin isku celiya haa maqla samaano safaan isku celi saaw naga soo gaar waliga inta baan ka sawo ogte aw walaal isoo ku jirna maashan waliga doon ma sin ka saaw go'su ku baadiya dibna waliga walaal diba ku jira maan sam azaybo ana soo turay ayay ya xugo qabiya maxawaa wax soo ridid urjigli xugo soo dhawraade baalka leeshig safax soo tur ma ka qaldanaadi naw si markala ku soo celinaya ya wadirba wadirba dood ka qabtay wadirba maxawsan urxu isku celi blaa waxa ay xugo soo turiya qababa ka saay bro wax fiican asmas waaya oo kulaystay aqna oo kulaystay waa dhuqurin ay wajidi kartaa maano xoola leeda safax wajida ku dhara hadaas noos dhisid adin leeyo markan gacan taan u dhish waa culays wadnay ma walaay war dhaqso war dhaqso walaa wadir yes subax walaa wasi wadatin wadir ya ay luga bab awal wasana awal ada la qabto wan briya qabto la ya ya way ya way ya wan babena marna suba dibi jucali wa firna saahib anaga yaan ku babadina maxay la dayti qarat ana faamin smeela yaan ka daasan si qab darayaan u istagtin hadana anaga saahib ka soo babadinina hadan ma sugi saaxiibkiigi wa ina soo babadina ninkas ha xog us jiido wa maasintin sufan sujida sujida ku dhe sujid igat bixmashan saaxib wal wa frasana igatak saaxib hada maxa ku dhay miyad dhimato saaxib ana saaxibka garab ka tagan ma ka cadna kal qad wa ku bareena kal qad iyo saaxibkeen maxa ku dhay macnusi azabili anslama ku dhay alhamdulillah wadaw soo gacay ana wallahi bile wa soo gacay ma li xun ismale ojidin walla saaxib ku xisa ku dhay ma samha wa ana nahsa wa dhirbt ma ugu dhacana ma wa kubur qabiiba ana ma joogale iska bar qabul sug bal wax soo sana ya wadi ma la tiira ma sagar ftamanna dibana madax ma xusuustay baladta maashi maashi ama saawa maashi ku famala wax kale ma jirtay oran xog anoole laga ma yaab inaan dhir ku dhinto marka adiga maxay yeesin haas oo fatiino mal saaxiibka iska la wallahi waa shtamana haysa ma wana kasi maano ma xaq ugu soo waki saaxiibka ma tiido arku bida way ma leentay yaa inta yaa keenay dad ugu qaalis ya inta ku xusta ma wallahi billahi ku saabada mana bal iska afi bal ma ana ku xusinay marka ma soo xusna xusta maashi saaxib la adina maashi hada aksarida macaan butna saaxib macaan waa kula macaan adduunya ku dhe wax ka maqan malaa ku dha maalin walba waa cunaynaa ku dha ma diinaynaa ku dha si celosh iyu bixinsto macaana ku dhe ruuxa naga dhammaynina adigana saaxib ma la cunaysa adiga maa cuntidna maxaa kuu dhacay marka la duba kasii fiicnaa leed ha saaxib waa run ha cunin maxaa yeelay aniga ayay ugu fiican tahay malaaga sila cunaa ku dheeraya adiga ha cunin iska fiirsalaysa u cunaya bis Ha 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 ha